بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعنا وناكسين دي الهانتين با تاودا ياشي دا قيمة ايا قدرين تبرنا قبضانو هالكاني واتلفشيك عالمي جابدا عسوان فور تيفي حروتي سكودة مقالة دار قيسا تاودا يالوحي نسوه قادنا حل قادنا دي سوه قد بيشرني برنامج كانو تدبار لها هاي فنك اي فنانك برنامج كانو نكتر او نوغوطة لقالنا بشبرا قيسان ربضان او قيد إلا إنو إذن كسو عسونو قلبا أبوان كاتعشهين أي عاو حمرتي يقوها أبوان محيا دين دلمر كسو دو أبوان برامجكا وكدو هاي وآدبان ما سنتهين آدبان إذن كما نقيا تيفيقا بدا عص 24 إيو أديقو هلابا دمان أنيقو كوكيلة شقالها بدا عص آدين كاقا قادن سلان تاسي إيو حتى إن برامجكا نسكب لابنو واحد شعلان لها سؤاش أوغو هرريسي إن ربو إنا كوي دي عاو goorma ayaad istareentay in aad wax urin karto en horta waxan suugaanta la yiraahdaa waa hibo maadaama ay hibad hayna sheega taaladka qof maran bay isku arkaa intu deen nool yahay qof markaa waxa dhacday waqti aniga oo yar la adigu i think 2005 meelahaas oo iskuul ka dhigta ayaa anaga oo koox oo meel ku ciyaarayna ayaa wax dhacday roob uu soo qabsaday dabeedan markii roobkii soo qabsaday ayaanu damacnadeen aanu halkii aanu ku ciyaarnay isaga tagno marka min mid baa jiray iskeer hadhaayo dee meesha ku sii hadha moogtay anigoo markaa damacsanaan u yeedhay inankaas meesha nagaga sii hadhay ayaa waxaa afkayga ka soo baxay ereye markaa dee gabaya anigu si aanan u haysanin inay yihiin gabay iyo dee inaan anigu aan dee markaa qof abuu aanan ahay iyo waxaas aniga gumay jirin marka wuxuu yidhi hadduu gudguduhu habeenimad oo hilaac iyo roobku waa halis laakiin isla waqti xaadirka aan intaa idhi maan ogaane waqti dambe oo 2008 iyo ayaan markaasaan maansacaad iyo dhammaystiran tiriyey wixii intaa ka dambeeyey sannadihii 2011-kii sannadihii 2010-kii dugsiga sare ee Faaruq Xumaar ayaan dhigan jirnay markaa waxaan samayn jiray inta badan riwaayadaha iyo gabayada iskuulka loo baahan yahay marka joornaal baa jiray iskuulka waqtigaa lahaayo ay gabayada ku soo bixi jireen dee dhiirigelinta halkan bay ka bilaabantay markii dambena sidii uun bay ku tus qaadeen gabayadii gabaygii kuugu horreeyey ee aad samayso gabay nooceeya ayuu ahaa se madal caynkee ah ayaad ka soo jeedisay gabaygaas gabaygii iigu horreeyey ee aan tiriyay dhammaystiran magaciisa waxaa la odhan jiray dhambaal markaa gabaygaas markii iigu horreysay waxaa aan ku soo bandhigay dugsigii sare ee Faaruq Xumaar ragaas oo ku soo baxay joornaalkii ka soo bixay dugsigaa sare ee Faaruq Xumaar markii dambena uu warbaahinta kala duwan ayuu gabaygaas ka tis qaaday laakiin halkii loogu waanqalay markaa waxa ay dugsigaa sare ee Faaruq Xumaar ahaa marka aynu leenahay suugaan ama maansa iyo gabay maxay ku kala duwan yihiin maansada iyo gabayga maxay yihiin farqiga u dhexeeya maansada iyo gabayga kulleyto waxaan filayaa inay iska caam tahay oo markaynu gabay ka hadleyno waxaa la yiraahdaa gabayga waa boqorka maansada marka kulleyto dad suugaanta fahmaysaa way fahmaysaa inta kalena si guud maraba aan u sheegi doonaa gabayga waxaa la yiraahdaa boqorka maansada maadaama uu yahay boqorka maansadana uu ka miisaamadan yahay dee maansadii yacni ama chiftadii ba dhee uu ka miisaan culus yahay oo miisaankiisu 18 ilaa 22 buu isaga u dhexeeya halkii deetan kale 10 ilaa 12 10 ilaa 13 ay meelaha ku wareegayso marka gabaygii mar walba isagu waa boqorkii maansada oo hoojiskii iyo horiskii uu leeyahay halka ay tan kale ay ka kooban tahay oo ay miisaankeedu naaqis yahay oo ka yar yahay gabayga oo 10 ilaa 12 ku soo ururayo si wanaagsan Soomaalidu waxa la sheegaa hadalkeedu inuu ka kooban yahay tix iyo tirab marka aynu leenahay tix iyo tirab waxa jirta dabcan dhalinyaro fara badan oo aan fahmaynin marka hadday aynu kala qaadno tix iyo tirab tirabtu maxay tahay satixdu maxay tahay tix iyo tirab waa runta ayaa way jirtaa marka tixdu waxa weeyaan waa wax kasta oo xaraf raac bay leedahay tusaale ahaan dee imika gabayga oo kale marka gabay la tirinayo markuu leeyahy dugsi mala qabyaaladi waxay dumisa mooyaane xaraf raacba halkaa ku jira yacni xaraf la raacay oo lasoo socday baa jira oo xarafka imika halkaa ku jira waa da marka tixdii waxay kaga duwan tahay tiraabtii dee inay xaraf raac leedahay tixdii waxay kaga duwan tahay tiraabtii inay habdhac leedahay tixdii waxay kaga duwan tahay
tirabtii inay deen luuq leedahay een halka tirabtiina mar walba ay ka tahay hadal een ma aad aragtay de caadi oo sidan imi ka yaan u sheekaysanayna qof oo qof ku hadlayo tixdu inta badan waxay u baahan tahay ka baaraandeg ka fiirsi iyo deen la diyaariyo halka hadalka markay inoo oranayna de aynu nago marka dadka kala qaadaba de hadal hadal istiraadhe waad oranaysaa laakiin meel de lagu sii baras garanay ma jiraan halka caadiga ah ee ku sii dheeraan mayno kulay su'aalaha oo waynu isku soo noqon doonaa ee maasada ugu horeysay inoo haysa caawa ee dabcan waxa jirta horta maanso aan in badan dhageystay oo saga la yiraahdo maasadaasi qisadeedu maxay ku saabsan maasadan saga la yiraahdo kulay in badanna waxaan filayaa inaan ka tiriyo warbaahin kala duwan marka maansadan saga la yiraahdo waxa dhacday horta sida magaceeda ka muuqata dadku waxay u qaataan inay yani sagal sagal marka hadda qof dumar uu tahay moogti een hase ahaatay laakiin hadana qisada ay heesta ku soo baxday een way duwan tahay oo markaynu ka sheekeynay sida ay u taalaway kala duwanaan doona waxa dhacday waqti marka rabadaana sida loo kale ayaa waqti dhulku aad u barwaaqay habay ahayd dabeedna waxa dhacday roob yar oo xoogaaya markaa oo aan naftaaduna de ka diday ayaa daayay dhulku marka jeegaan ayaa sidaa ugu jeeran oo haysata dhulkuna waa cagaaran yahay oo barwaaqo dabeedna anigoo markaa gurigaan deganaa doonaya markaa inaan sii kale waa xilli demoniyo subaxaba ahayd ayaa roobkii iyo markaan deedna xaaladaa sidaa u eegay ayaan dib albaabkii maan gelin gurigii uga soo noqday markaa saan is iri wallaahi xaaladan maanta oo kale waxay u baahan tahay in wax laga sameeyo in taariikhda dee lagu sawiro kolley waa imaginative waa mala awaal laakiin mala awaal qurux badan bade inaan ka sameeyo ayaan goostay dadna sidaanay kusoo baxday markaa wuxuu ihi haddiiba tusaale ahaan aad cid ku ammaani lahayd haddii imika tusaale ahaan aad gabar ammaani lahayd xaaladan oo kale miyaanad ugu faa'iidaystay dee aad ku ammaanto waxay markaa odhanaysaa maasadaa sagal salbaa gabay leeyihi iyo sansaan iyo luuq saro oo ninkii seegaa ka hadho markuu salalow sibqado markuu sidihiisu dhumo sangaabta markuu la foqo sursuuro hadduu la galo ninkii sadar gaaban lahay wuxuu salsalaabaya waxaan laga siisanay intaas markaa waa iska araarun weye een uu dee abwaanku ku goodiyayo uu kusoo bandhigaya hab farshaxameedkiisa suugaaneed halkay ise ka bilaabmaysaa heestu asal ahaan waatan sidii bulshada oo gug iyo sareedadu gaadhay oo saansaanta daruurihii iyo saadaashii iyo roobabkuna intay sakalaha furteen soonaha geedaha ku yaal hoobaanta saaran iyo xareeddu siday dhulkii u wada saamaysay dhijaamaha seexatee biyuhu calcalyada safka ah intay durdurrada sureen ilaa badda sii socdaan barwaaqadan lagu subkaday dhulkaasaa ciyaman kale sidiisaasoo kalaan iftiin kugu soo shito adaa sagalay hibiyo hanaan qurux lagu sidkiyo xishood rabbi kugu sandahaybu adaa hablahaba u sidaa siraadkiiyo nuurka oo adaa saxay oo hantiyey dhammaan sifafaalihii dhabeel lagu socdayoo sidaad qalbigiiyo kashiiyo bogeyga u saaran tahay anoo saqda dhexay hordada ka salaluun baan arkaabu macnaha sidii xusuustaadii ugu weyntaydii yacni habeenkiiba sidaan hurdu maal habeenkii boodaa buu wuxuu ihi haddaan sardha hore kiciyo haddaan seexdoo lalabo marnaba kuma siri karo dareenkaa kula socdiyo hankaad ku samaysanto saablayda adaa ku mudan qofaan saadaaliyo inaan helo saatirkay ducada sacaabada u furo adaa sagalay jiro waxaa tahay ruux sifah naftayda ku soo hano adaa wuxuu ihi waxaa tahay ruux sifaha naftayda ku soo hano adaa helin saafiiyo suliya waa hore sito adaa saddex qaydka iyo hidihii soomaaliyeed jidhkaaga ku seerayo adaa dhaqankii saxnaa hoggaanka sudhoo qabsaday kulli dhaqanku dee uu siyar dooriyeyo sidii hore maaha xataa hoga iyo xidhashadu sidii hore maaha marka mar walba dee yacni innagoo xaggii dhaqanka garabka saarayna oran kari mayno inantii haddaynu xagga hugeeda xataa islaa ammaana iyo dee hubqaadkeedii oran mayno inantii dee waxaan ka helay diracaaga wilkaas aad u xidhatay iyo waxyaabaha noocaas oo kalaa dee laakiin waa in dhaqankii aad garabka saartaa si dee wixiina qurux u yeesho markaa saasaynu aynuu soo qaadanay dee hubqaadkan
يكون هناك من يكون هناك من لكن هذا واحد نقول جرب خو صار إن هذا واحد أغكيا ويا أنا حتى هذه أنا سدى سبعين إن سامي سلوك ديري قلي إن هذا سد حقيقة إيو هدي هي سومالية شركة أغكوا سعره يو هذا دكان كي سحنا هو جان كسر دوقة بصدي بلاك سنية هم بيشا إن ده هن سدى ديرة دي سامي سكية شهوة عن ده حدا نسدى تا كذا إمك ما راح ده حدا وين بابل سكوا مراي لكن ده تيهور من نور هاينا ده حدا نسدى تا كذا بلاك سررها كوب هي سرت هي قروح ذي دان دلان سنسان هي مو قعود سلا خاد مودي ثابوي وحبس هي دير انتا وحبس هي دير انتا جرات كسليم كأيو دلقاد ربيسي يو دقيت كجس وعنتهم غير كده عدي كلاس الناي وحين انت نمك وجود رينا يعني هنا انت قروح ذا على ايه سداو امانتي ايه هو بقات خاصله waxaa soo doon ka sheekaynaysa waa physical yani waa wax muqaalkii guud uu weeyeen laakiin intaas oo dhan ba haday leedahay waalanta ka waran waa la aad marka waxba ino tarbeeso yani marka wuxuu sheegayaa in aqli wanaagsan ilaahay inta ugu daray oo hadii qofku si kasto oo physical ugu wanaagsan yahay oo internal disease macnaha hadii qofki de maskaxdiisa ma hagaagsanin ee qofkaasi wax weeyeen ha waad qof hadiga marka ka maqan noqonaya sartiye waxba si dheerinta garaadka saliimka iyo dulqaad rabisiyeyo dhigeed kaga soo cantoon qeyrkeed cid kala sinay dabeecada saafiga ah taqmaatiga saaxiga ah ninkii subax qura arkaa bariyu sakaraad noqdaa yaani wuxuu leeyahay qofka arka habdhaqankeeda iyo dabcigeeda markiiba sida dad magnet ka kale ayuu soo jiidanaya in bariyu sakaraad noqdaa hadaan sadar kooban idi miyaan sagalay dhamaan miyaan sagalay kulay dhamaan sifahaaga oo aan sanad kaga bixi kara yani warqad yar oo xaashi yar oo aan kugu aamaano waxana maanta adiga soo koobi karaya ma hay yani waxay qaadanaysaa dad sanado miyaan sagalay dhamaan sifahaaga oo aan sanad kaga bixi kara miyaan gabay kugu suntaa miyaan gabay yani miyaa ay tahay amaantaada iyo waxaad u qaadantaa wax gabay lagu soo koobi kara ma habulay way ka weyntay miyaan gabay kugu suntaa oo sal gaari kara halkan oo sal gaari kara hadaan sarsaro hidahaaga salan hadaan intana isnaagu si dhaadhac waxaan xataa salkeeda gaari ma kitaab in laga sawiro mooye lama soo hi kara halku sahankaagu yee sidaan ku daaranahay inaan adiga dhursugo inaan meher kugu sakalo intaan lagu siin cid kale imika waxa soo baxday argagixisay yaro kala moogti inaan si wanaagsan isugu xulneydeen baad facebook ku arkay sayidoo leeyahay heblaayay hebal kale israaceen ba marka wuxuu leeyahay intaanan aan argagixisadaas ay ku dhicin deena xataa meherka laftiisii ka gaarsiiyo ilaa hadii kala ma khasartay noqonaysa wuxuu yiri kitaab in laga sawiro mooye lama soo hi kara halka sahankaagu yee inaan adiga dhursugo inaan meher kugu sakalo inaan hore ku suntado intaan lagu siin cid kale ayaan ku sasabay nafte sabaana ku waarladnaan jannada lagu sii ado adduunyada weli ku sugan siraad inta dhaafta noqo dharaarta la soogan yee dadkuba kala soocan yahay rasuulkii suubanaa safkiisa noqo ku biir calayhi salaatu wasalaam markaasta sagal taasi ahaan jirtayadu maasha allah run ahaanti waxaynu odhan karnaa waa ereyo ka da-weyn dhallinyartan haatan joogta sidoo kale waxaa iiga dhex muuqday intaan maqlayay gabaygaasi waxyaalo fara badan oonan iminka is odhan karin malaha way jiraan bade haddii aynu kusoo noqono barnaamijkeena intaa kaga nimaadno maasadaasi sagal waxaa jirtaa kolay meelo fara badan masaraxyo fara badan waad soo martay inta aad kusoo dhex jirtay saaxadda fanka dhankay doontaba ha noqotay waxyaalihii kuugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa wallaahi kolay dee horta yaabku wax noloshiiga la samaysano noloshu ku lifaaqan yahay moogtii marka hadaad fan ku dhex jirto waxaa laga yaabaa inaad adoo fanki ku dhex jira yaabka aragto adoo gurigaaga iska jooganaad yaab aragto marka kulley ka wax oran karaa wax dee nolosheena isaga lifaaqano inta badan laakiin haddeen xagga fanka isbiishali eegno waxyaabaha dee aad la yaabayso waa marka xagga fanka unaynu eegino
waxyaabaha la yaabisa waxaa ka mid ah qayrnaanta iyo isbeddelka ku dhacay suugaantii Soomaalida. Waa waxa arkaysaa in suugaantii Soomaalida noqotay de wax madaxeed in bijaha loo rogay oo sidee ahayd laga rogay ha sidii imi kan ku sheegay oo kala tusaale ahaan de gabadhii oo dhaxyar looga amaan jiray in waqti haadir ka dhaxweynin la isku amaano waligi ku sheegay iyadoo la isku amaan jiray yaani waa si loo oran jiray de dibnaheeda dhuxusha ama macnaha in lagu amaano gabadhu inay dibnimad madoobaato way ka mid ahayd qodobadii gabadha Soomaaliyeed lagu soo xulan jiray iminkana yacni waxay arkaysaa iyadoo maraysa de in ay dibnuhu noqdaan yacni upside down ku dhe haday black ahayn inay rar noqdaan marka horta waxyaabahaas aad fanka isaga jiro kulleybana waa isbeddel ku yimid luqadii oo de ummadii iyo generationkii waqtigan noolaa iminka ma jiraan marka kulley isbeddelka waxaa keenaya gaabka meesha ka baxay waa si wanaagsan adigu wiil dhalinyaro ayaa tahay kolleyna qof kasta markuu wax bilaabayo cid ayuunbu dhiirigelin ka helaa adiga yad dhiirigelin ka heshay yaa si kugu soo dhiirigeliyey inaad maanta heerkan soo istaagto wallaahi horta marka hadalkaa ad leedahay wax badan baa maskaxdeeda kusoo dhacaya kolley dad badan oo dhiirigeliyo maanta iminka halkuma soo wada koobi karo laakiin dhiirigeliyayaal waaweyn baa jiro marna maskaxdeeda aan ka baxayn oo raad wanaagsan kuleh allah u naxariistay maxamed xaashi dhamac gaariye ayaa ka mid ahaa dee raggii ugu waaweynaaye aan dhiirigelinta ka helay oo macalinkaygiina ahaa raggii ugu waaweynaaye dhiirigelinta ka helay kasoo raad qaaday ayuu ka mid ahaa allah u naxariisto maxamed xaashi dhamac masiid baan ugu xasuusan karaa adraawi baa isna ka mid ahaa maxamed ibraahim warsam adraawi oo isaguna in badan dhiirigelin jiray oo igu dhiirigelin jiray inaan halkan taagan hore uga sii socdo waxaa jirtaa sidaad iminkaba ka dhawaajisay abwaano fara badan oo soomaalidaba maahee dhammaanba caan ku magac kule ma jeceshahay heerkooda kale inaad gaadho abwaanadaasii oo kale se kuweeba ugu muhiimsan kuwa aad jeceshahay inaad levelkooda gaadho horta kulleyba wallaahi de qof kastaaba horta marka dook ahaan leegay qof waliba dook gaara buu iska leeyahay oo waxaa laga yaabaa inuu cid gabayadiisa si gaara u jecel yahay laakiin horta dee waxa weeyaan iyagu generationkooda xilliga ay noolaayeen waxyaabo badan oo iyaga saacidii baa jiray oo fanku xilliga waqti xaadirka inaynu joogno waxaan odhan karna aad buu uga qiimo badnaa haddana se waan jecelahay dee inaan raadkoodii ku daydo oo halkay mareen inaan ka daba maro waa tahay kusii dheeraan mayno oo su-aalaha oo daawadayaal fara badan ayaynu hor fadhiya iyagana waqtiga ku dheerayn mayno waxaa jirta gabay la yidhaahdo danyare gabayga danyare muxuu ka hadlaya maasadaas oo maasadii u dambeysay aa la curiyay iyadu maasada ugu yar waa guri dambayskii wey iyadu marka waxay ka hadlaysaa waxaanan halkan imika barnaamijka ugu soo qaadanay dadka xag walba in laga yar quudiyaa fiican marka haddaynu dadka xagga jacaylka uun kala hadalno intii jacaylku ahayuun baa dee barnaamijkan waxu taraya moogti laakiin waa in dadkii aad ila waxaan bulshadii buu gaarayaa aad laba dhinac ka quudisaa oo aad dee maad aragtay adoo xaggii jacaylkana ka hadlaya waa inaad haddana dee arrimihii bulshada aad usoo noqotaa marmarka qaarkood oo la isdhex wado sidaynu ognahay yacnii ummaddeennu inta dee maad aragtay maanta guud ahaanba marka la eegaya xataa haddii xataa laga dhaqaalaheenaoo kale waxaynu ka mid nahay dee in wadamada dhaqaalahooda ugu liitaa dunyada kaseko markaynu ka nimaadna halkaa waxaa jira dad badan oo dalinayay oo wadanka ku nool dadkaasu dhammaantood bay codeeyeen markaa ku lacag haystay iyo ku danyara ah iyo ku helay iyo ku waayay baa la wada codeeyey hadhow markaa maxaa la doonayaa in dee dhammaantood in cadaalad siman ay ku noolaadaan oo aan la odhan adigu marka horeba dee kabaqaad baad ahayd dee sidaa la odhan macnaha in dadkii sidii codka ay ugu sinaayeen cadaaladana in loogu sinaado ayay ka hadlaysaa maasadaas kulley way iyadaa isfurfuraysa oo markan iminka halkan ka akhriyeen ayay isfurfuri doontaa maasadaas wuxuu yidhi maasada haddan yare dux iyo maansiyo araar runtoon dabnobaashinayn geeraar daalacay iftiin dhaayahan sida diiradii dareenku wadeen dhaayaha sida diiraddii dareenku wadeen ka baqan madasha daayacu habsaday dugsow waa caadaday
دباغ إن عن كشره وحي النفط الدمق أولي يعني على بورك مربو وحي سك كشيء سكو رجية هرنية أيوم بده ترى كان كابور إمرك أنت هاس أو قف أو أنجبي كرين أيوم بسوق وحلا يا ودي ميكروفون كوسيد إن وحي النفط الدمق أولي ميان دكسة دانين دقي دستور كي يحير كيل ميان أتوما دربان دف إيه صعب إيه عيار نين إيه درن أو إدري تقنين تنمى عليه سولين تدنمى دا حيرين اين ميو دبع ايقا جياه دبع قبل تاكا بعد نلقو اي حيكو ديغي اركون ديهينين بريهن ضرور ايه هيگا چيرين دولايت خناع عيالكو اول حدو دالاق بير والوهو كو دايو چيلال ارفيدا انو تعب كي دراد هادو تاكو ديه سدا طريق كلا سحامات هايبوش دبع قبل تاكا بعد يعني نين چيلال وحدون ايونو بيرا ديمي سورقل نقل حل بقى كذا الرهاب كاين لأن الله واحد لأن الفرس يتنين كان أيون ده أيون كتب قادنا إن هو كتب قادنا إن مركز حل جاره وحل بيرة كذا مركز نيك تجيلال درتي أمس كلها فيد طبعا إنه واحد بيرة ده واحد صورة قلنا واحد مركز معنا واحد نوتشين ده أون إن هدي اللي أيون ده تدخل نيته يرتها أكثر مرنا واحد نجس صورة قلنا سوينا قصة عليه سماه aan door xulo weerahe naftiisi ruux dayacay inuu taadana dabaro iyana daw sugan ma tahay Soomaalidu waxa jira in Soomaalidu waxa jira da kabihiisa ninkaan tolani iyo adigana ku agatul in marka waxaynu u jeednaa qof de umadii hana karaya inuu hoggaankeeda yeesho intu reer hebel dartood dantii qarankeenu yahay intay qof dabeecadii siyaasadii daaran tahay ninkaan soo dooran la intaanan u meeldeeyeen intay doqonimadii fariidka dushiisa tahay intaanan dareen salaayn waxaan sharay diidana yani ma aha inaan inagu isu xurunadi ingiriis baa laga soo xurriyada laga soo qaatay from 1960 haddana soomaaliyeen xurriyadii ka soo qaadeen 1990 waxa ka dibey yani halganka intaan leegay intaas oo sanado u dhaxeeyay natiijadii ka soo baxday macnaheeyo yaanay noqonin inay inagu isu xurunayeen inay isku joogsanad aha in inta qalbi daacadii dalkii ka ahayn hoggaan anay wax marka imika in si toos ah u leenahay cid baa saas ma aha laakiin intay waxaas jirto waxa ogaataan inaanay waxba hagaagin hadda se wax aynu imika farta ku fiiqayno leenahay waxaas jira in ma jirto inta kiini dan yara daleedka ka guureysan intaan isku duubnidii dusheena ka muuqanayn intuu danna idin ku jiro inta dirir iyo colaad dunteedu qabyaalad tahay isugu direysaan fariin oo imi ka hadaa dufeesto maad aragtay TV-deena iyo social media hasoodan waxaad arkaysaa habeen qabiil qabiilka kala caayay marka inta arrimahaasi ay jiraan yani kama hadeen arinta ka gaboobayno yani talaabadeen iyo horsocodkeena baa gaabanayay buli marka waa iska yani waa wax sheegay diwaanu bin qolaysa aan wax intaad dawo moodaysan waxaan diintaba ku ool intaad dakaniyo xumaan u wada doonyeesateen intaad dufan jicaltahay cashuur intaad dufan jicaltahay cashuur jeebluhu dirqiyay damirkaagi ku faro inaad ka bareysad inaad ka binayso daar hadii waxa lagu inta badan waxa lagu xanta qaarada Afrika inay tahay qaarada uu corruption ka iyo musuqmaasuq u hareeyay oo waxa la hareeyay baa la yiraahdo musuqmaasuq iyo hanti lunsi hantidii ummadu loo lunsanay marka hadii aynu taa ku sifaynaa waxaad ogaataan inay inaan talaabo door loo wanaagsan ayna qaadi karin waxyaabaha oo dhan marka aynu ka saahidno ayuu baynu horo u socon karnaa buulay aan dulmiga kama hoos baxdide waa intii waxaas u dhama jiraan dulmiga kama hoos baxdide dareenka shacabiga ha kicin abaal lama dayriye haday dirma ku gugleen dantoodana ku xusheen markay dusha ka arkaan haday daashoonayaan dundumaha ku noqon abuur hoostuun kaga duuganyee u daadihi hagar la'aan tiyo diifti ku laran daqaaranaha ugu darin halkaad ka dabiibilayd ee umadu yacni ay kaaga nasan lahayd hadiiba aad noqonayso hadiiba aad jeceshay inaad noqoto qof wadankan hoggaan ka noqdo astaamahan iska ilaali sax noqdo ka marade halkay aan tiyo diifti ku laran daqaarana ha ugu darin halkaad ka dabeebilayd intii nabadiid ku helo
marinka ha ka sii duwine dulqaad u lahow kursiga oo qof kasto oo doonaya de kulliiba kursigu ma aha wax qof kaliya waligii ku taagnaanayo oo bulshada qaybaheeda kala duwan kulli cidun baa halkan iman doonta qof kasto oo soo higsanaya kayma ka joogo waxa astaamaha aan ku hadlayno inaad ka saahido ayaa ku qurux badan dulqaad u lahow kursiga sidii damal hoos qabow dalayad hareysan noqo waada ummadii de madaxdeedii adiga ha lagu harsado aan intay sa duruustu tahay shalay kaan doortay oo codkayga ku dagmay walaa dibba kuma xulo intii maalinba mid naga sii tagay in leenahay aan barigi waa khaldamay dad badan badan ka saayo salaam moogti alla barigi codkayga khasaaray waa khaldamay inaan hebel u codeeyay ma hayne inaan hebel kale u codeeyay marka hadaynu khasaarahaas uu alla waagi barigi maxay yidhay waa ku khaldamay hebel tii intaan hayno horumarkii iyada meesha uu ka maqnaan doonaa intay sa duruustu tahay shalay kaan doortay codkayga ku dagmay walaa dibba kuma xulo inaan helo dawladnimada dadweynuhu mahadiyaan ha filan ina daahiro yani waxay inuu ka soconaa ninka madaxdii markuu dhamaan astaamaha loo dhaka saahido wuxuu noqon karaa dalayad ummadu harsato hadiise maalinba mid la tijaabiyo kaasi lagu fayl garoobo dee weligeenba waxaan noqonnaa ummad qoomad saaxiib u tahay marka ma sadaas danyare arrimaha aynu sheegaynay imika ay ka hadlaysay waa tahay waxaynu taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka fursad ayaan ku siinayaa yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto waxaan halkan ka salaami lahaa hooyaday iyo aabahay iyo xaaskayga qaaliga mumtaas ismaaciil xuseen waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dee ummadda islaamka ah oo dhan walaahi ramadaan kariim waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay abwaan anaguna waanu ku salaamaynaa sidoo kale daawadayaal intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo aan bishan rabadaan awgeed aan ugu talagalnay inaan idinku soo xasuuno kolba abwaanka aada tabaysaan ayaa toddobaadkan daawadayaal waxa igu marti ahaa abwaan muxyiddiin dalmar sidoo kale waxa kamarada iga caawiyey waa cabdirashiid faahiye tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu